warka subaxnimo ee calan sida media fadlan hadii aan ugu cusub taas oo subscribe share gumbel ka furo daawo wararka ugu dambeeyay waa subaxnimo jimcaha ah qodobba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xug xasaasi ah gudoomiye mursal oo xeerkii madalaada gobolka banaadir u bedelay qaraar isla markaasina dad badan aada ula yaabeen gudoomiyaha baarlamaanka federaalka soomaaliya maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan ayaa xeerkii matalaada gobolka banaadir u bedelay qaraar una kala diray xukuumadda iyo labada guddi ee dib u eegista dastuurka isla markaasina siyaasiyiin badan si weyn u micneeyeen maadaama arrintani loo baahnaay inuu si toose uu aqalka sare ugu diro si kastaba haatee gudoomiyaha ayaa lagu eedeeyey in uu rabo inuu dhabarka ka jibiyo qorshihii baarlamaanka ay ansixiyeen qoraal ka soo baxay gudoomiye mursal 27 juunee 2020 oo ku socday wasaaradda dastuurka xukuumadda soomaaliya guddiga labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya u qaabilsan dib u eegista dastuurka iyo guddiga kale ee madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka ayaa xeerka matalaada ee gobolka banaadir looga dhigay qaraar ka soo baxay baarlamaanka federaalka qoraalka oo sidoo kale la ogeysiiyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa lagu cadeeyey inuu dhaqan galayo marka uu saxiixo gudoomiyaha baarlamaanka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan iyadoo su-aalo sharci iyo shaki badan ka dhasheen sida gudoomiyaha baarlamaanka arrintani u wajahay xeer ka mid a dhammaystirka sharciga doorashada ayaa qaraar loo bedelay taasoo aan ku socon qorshihii hore waxaa kaloo qaraarkan loo diray wasaaradda dastuurka iyo xukuumadda iyadoo qaraarada ka soo baxa baarlamaanka aan lagu celin xukuumadda ee aqalka sare ay ahayd in loo diro ama madaxweynaha si uu u saxiixo waxaa qoraalkani ku cad inuu qoraalka dhaqan galayo markii uu saxiixo gudoomiyaha baarlamaanka soomaaliya taasoo ka baxsan awoodda gudoomiyaha baarlamaanka federaalka soomaaliya arrimaha oo dhan waxay muujinayaan in xeerka matalaada gobolka banaadir iyo xeerka kale ee doorashooyinka ay isku qasan yihiin sharci ahaana loo duray iyadoo aanu gudoonka baarlamaanka ogolayn in loo gudbiyo aqalka sare iyo madaxweynaha balse ay hadda u direen guddiga dib u eegista dastuurka iyo wasaaradda dastuurka halkii ay ogeysiinka siin lahaayeen si kastaba haatee mursal sheekh cabdiraxmaan ayaa arrintii si kale u bedelay isla markaasina gebi ahaanba isku qasaya waxaa 13 xildhibaan ee aqalka sare ee baarlamaanka laga siiyey muqdisho ayaa iminka waxaa la doonayaa in laysdaba mariyo isla markaasina harka laga tuuro dhinaca kale faarax cabduqaadir oo ka hadlay arrimo xasaasiya isla markaasina soo rogaal celiyey siyaasigii hore ee damul jadiid xildhibaan faarax sheekh cabduqaadir oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka xildhibaanka oo ugu warramayey telefishinka somali cable tv ayaa sheegay in loo baahan yahay inay wada hadlaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ka hor doorashooyinka soo socda ee la filayo in la qabto dhammaadka sanadka 2020 faarax ayaa sidoo kale tilmaamay inay muhiim tahay in xal siyaasadeed la gaaro si ay doorashooyinkaasi u noqdaan kuwa wada ongol ama la wada ongol yahay oo si xor iyo xalaaya u dhacda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka inay wada hadlaan waa arrin aas-aasi u ah xasiloonida dalka iyo jiritaanka qarannimadeena waxyaabaha la isku haysto doorashada waa mid ka mid ahi dooda waxay tahay haddii wixii la rabay la qaban waayo wakhtigii la rabayna lagu qaban waayo waxaynu u baahannahay in aynu tashanno ayuu yidhi xildhibaan faarax sheekh cabduqaadir isla markaasina garab la ah xasan sheekh maxamuud sidoo kale wuxuu soo jeediyey in lala tashado dadka talada wax ku leh sida siyaasiyiinta gaar ahaan hoggaanka xisbiyada dalka iyo madaxdii hore ee qaranka si kastaba ha ahaatee hadalka ayaa ku soo aadaya iyada oo dhowaan puntland iyo jubbaland oo uu weli khilaaf kala dhexeeyo dowladda federaalka soomaaliya ay qaadaceen ka qaybgalka shirka uu dhowaan iclaamiyey madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo sheekh shariif sheekh axmed doorasho waxay u baahan tahay jawigeeda in la diyaariyo isla markaasina ilaa iminka ma cadda wax jawi ah oo la diyaariyo si kastaba haatee madaxweyne sheekh shariif sheekh axmed oo afka soo furtay isla markaasina sheegay mucaaradka iyo saamilayda siyaasadda waa inay miiska isku yimaadaan isla markaasina wada hadlaan madaxweynihii hore soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed oo maanta ka hadlay kulan ka dhacay magaalada muqdisho caasimada soomaaliya ayaa walaac xooggan ka muujiyey xaaladda doorashada soomaaliya shariif sheekh axmed waxa uu sheegay in aysan muuqan wax diyaargarow ah oo ku aadan doorashada soomaaliya isla markaasina madaxda dalka joogta aysan u muuqan kuwa doonaya in doorasho xalaal ah oo wakhtigeeda ku dhacdo lagu qabto dalka isla markaasina gebi ahaanba ay ka gagaabiyeen isla markaasina iska jijiifaan waxa uu tilmaamay in saamilayda siyaasadeed ee dalka laga doonayo in ay la yimaadaan qorshe cad oo ku aadan sidii loo heli lahaa
doorasho dalka lagu samata bixin karo, isla markaasina ay wada tashi la yimaadaan qorshe cadna miiska ay soo saaraan si loola tago madaxweyne farmaajo khayre iyo dhammaan fila Soomaaliya. Doorasho waxay u baahan tahay jawigeeda in la diyaariyo. Jawiga ma diyaarsana maanta haddii hab la isku waafaqo, asiga waqti u baahan oo doorasho lagu qabto, maxaa yeelay mid mid la socdaahi ma jiro ama naguma jiro, ayuu yidhi. Waxa uu la jeedaa mucaaradka waxaa ka soo qaada, ayuu yidhi, tusaale ahaan hay-adaha dowladda keliya, heer federaal iyo heer maamul goboleedba ma wada shaqeeyaan. Golaha shacabka iyo aqalka sare waa kala tageen oo marra ayay xergaha kala koosteen, ayuu yidhi Sheikh Shariif Sheikh Axmed, isla markaasina uu ula jeedo dadkii diyaarin lahaa doorashooyinka qaranka gebi ahaanba waa ay kala fog yihiin. Sidaa ayayna filla Soomaaliya ku faraxsan tahay, maadaama ee khilaaf xooggan oo jiro doorashadana inay dib u dhacdo ayay aad u rajaynayaan. Waxa uu intaasi ku sii daray, annaga dhan waxaa u baahannahay, ayuu yidhi, dib u heshiisiin dhab ahay hay-adaha dowladda, dib u heshiisiin u baahan. Waxaa leeyahay waqtiga inta uusan tegin miiska in imaada talo waxaa haysiin keena, colaad la idinma qabo, ayuu yidhi, talaa la idinku daraa mooyaane, cid kalo dagaal idin qabta ma jirto, ayuu yidhi, asigoo hadalkaasi ula jeeda filla Soomaaliya. Annaga waxaa rabnaa qarankan in uusan faraxeena ka bixin, ayuu yidhi Sheikh Shariif Sheikh Axmed. Ummado badan burburay, kuwa hadda burburaya maxaa loo burburina, ayuu yidhi, dastuurka ayaana la ogolayn, dastuurka waa in la ogolaadaa isla markaasina lagu dhaqmaa. Si kastaba ahaatee, luqad adag ayuu kula hadlay filla Soomaaliya, isla markaasina wuxuu sidoo kale fariin u diray oo ah qoraalkani uu soo saaray in madaxda ama saamilayda siyaasadda ee dalka inay miiska la yimaadaan ama qorshe cad ay la yimaadaan, isla markaasina sidii qorshahaasi uu hirgeli lahaa filla Soomaaliya hoosta ka geliyaan. Dhinaca kale, golaha wasiirada oo go'aamiyey xilliga dib loo furayo duulimaadyada gudaha, isla markaasina shir ay ku yeesheen aaladda online-ka. Shir golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta ay yeesheen kulankoodii khamiislaha ahaa, waxaana shir guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Master Mahdi Maxamed Guuleed. Kulanka golaha ayaa maanta waxaa diiradda lagu saaray arrimo ay ka mid yihiin duulimaadyada dalka oo muddo hakad ku jiray kadib markii loo xoojiyey khatarta ama loo baajiyey khatarta faafita cudurka caabuqa 19, isla markaasina in muddo ahi dalalka adduunka la hakiyey. Golaha wasiirada ayaa cod aqlabiyad leh ku meelmeeriyey in dib loo furo duulimaadyada gudaha dalka si loo fududeeyo isu socodka bulshada Soomaaliyeed iyada oo lagu dhaqmayo talooyinka xakamaynta faafinta caabuqa 19 sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay xukuumadda wasiirada. Qoraalka ayaa lagu sheegay in duulimaadyada gudaha dalka dib loo furayo maalinta axadda ah ee soo socota, taariikhduna ay ku beegan tahay 5 July, iyada oo maalintiiba ay dowlad goboleedyada dalka tagayso hal diyaarad oo keliya, isla markaasina aysan baxaynin sidii isku dhexyaacii hore. Shirka golaha ayaa dhanka kale lagu meelmariyey heshiiskii gaadiidka badda ee Soomaaliya iyo Qatar iyo hindise sharciyeedka xukuumadaha ganacsiga, ayaa lagu yiri warbixinta. Golaha wuxuu sidoo kale ansixiyey is-afgarad ganacsi ah oo dhex maray Soomaaliya iyo Suudaan, is-afgarad ku saabsan samaynta guddi sare isku dhaf ahi kaas oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar, is-afgarad ku saabsan maxadka diblomaasiyadda oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar, is-afgarad la xiriira wada tashiga siyaasadda ee qabiyadaha ay wada danaynayaan labada waddan ee Soomaaliya iyo Qatar, ayaa lagu yiri qoraalka. Si kastaba ha ahaatee, golaha wasiirada uu ka maqan yahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre oo ku maqan dalkaasi Qatar, ayaa waxaa shir guddoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Master Mahdi, isla markaasina si weyn u soo dhaweeyey in gaadiidka diyaaradaha dib loo furo. Dhinaca kale, dhagarqabihii askarigii labada qof ku dilay boondheere ee magaalada Muqdisho oo sababay dibadbaxyadii Muqdisho ka dhacay, isla markaasina xukun adag lagu riday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa maanta xukun adag ku riday askarigii ka tirsan ciidamada dowladda oo bishii Ramadaan ee lasoo dhaafay laba qof oo shacab ahi ku dilay boondheere magaalada Muqdisho. Dable booliis Xasan Aadan Xasan oo ka tirsan ciidamada saldhigga degmada Boondheere ayaa lagu xukumay dil toogasho ah, sida uu xukunka ku dhawaaqay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Shuute oo ah guddoomiyaha qalabka sida ayaa sheegay in lagu helay dembiga loo haysto oo ahaa dilka marxuumiinta Xasan Cali Cadaawe iyo Madiino Cabdulaahi Cabdi oo dilkooda ka dhacay bannaan bax rabshado watay oo 24-kii bishii Abriil ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, isla markaasina gilgilay. Sidoo kale, guddoomiyaha ayaa sheegay in deble booliis Xasan Aadan Xasan uu haysto fursad kale oo uu ku qaadan karo racfaan haddii uusan ku qanacsanayn go'aankaasi. Dhegaysiga dacwadda ayaa soo bilaabatay 28-dii bishii Juun, iyadoo oo ay maanta go'aamisay ama go'aan laga gaaray maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Intii ay socotay dooda, waxaa sidoo kale maxkamadda
ku sugnaa xubno ka tirsan qoysaska marxuumiinta oo goobjoog ahaa dhagaysanayay dacwadda askariga la xukumay. Si kastaba ha ahaatee, askarigani dilkii uu geystay oo gabadhii umusha ahayd halkaasi ku dilay ayaa rabshado xooggan magaalada Muqdisho ka abuuray, isla markaasina iminkaasa ayaa asiga lagu xukumay dil toogasho ah sida warbixinta lagu sheegay.